ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka jamciyaha hoostagta degmada Buurhakaba in ay ku dileen xubno dhowr ah oo ka tirsan kooxda Shabaab isla markaana ay kala wareegeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen saraakiil ka tirsan qaybta lixdanaad ee xoogga dalka ayaa warbaahinta ciidamadu xaqiijiyay in howlgalkaasi in qasaare dhimasho iyo dhaawac leh ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab deegaanka Jimeeca wuxuu qiyaas ahaan degmada Buurhakabe dhanka bari kaga beegan yahay 25 km halkaasii oo Al-Shabaab ay ku dhibaateen jireen shacabka ku safraaya wadadaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa maalmihii la soo dhaafay ay howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka wadeen gobollada Bay iyo Bakool ayagoo markaasina kala wareegay gacan ku haynta deegaano badan ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab dhawaan ayaa dalka waxa la filayaa in uu ka bilaawdo wajiga labaad ee howlgalka ka dhankaa Al-Shabaab iyadoo howlgalkaasina Al-Shabaab loogu sifeyn doono guud ahaanba halka ay ka joogaan gobollada dalkeena Soomaaliya waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.